حكومه الصومالي لان ايا ديقرا شنو وحي غارسيسي ديغانكا بقدرقين او كاتيرسان غوبل كسرار ديغانكا ايا وحا دوان دبات سو غارسيي روب دبيرو وتو ديغانكا سي كداي كاسو خساره سو غارسيي قويسا سادو ترا بدن ديقرا راشيكا حكومه الصومالي لان هكاسي غارسيسي او غارا ايا 104 قويس ايا سدو كلا وحا ويهليي بعاها روبكا كوا سو ديغانكا سي اوغو ديقين هايدا بركعياشي قحونتي قرانكا دلكن جمهوريه الصومالي لان ايا برسابكا غوبل كسرار waxaan halkaas ugu horeen ba ka hadlay isduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaranka qaranka gobolka Saraar Diiq Saleeban Axmed isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad isduwaha wasaaradda gaadiidka guri Cabdi Carshe iyo Maxamed Ciise Xayiro ka tirsan masuuliyiinta maamulka gobolka Saraar kan aan joogna wax weeyaan boqorkayn waa meesha ay roobka dabaysha la ay dumisay halkaas oo ay dawladdu qorbo soo sabaysay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland halka waxa la soo gaasiyay raashin ay hay'adda afriin ku soo bixisay iyo baa ay soo bixiyeen hay'adda qaxootiga barakacyaasha gudoomiyaha hay'adda qaxootiga barakacyaasha Cabdikariin Axmed Maxamed iyo barasaabka gobolka Saraarba baa soo isku jira konton bucood soddon bucood oo soo bixiyay hay'adda gudoomiyaha hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo 20 bucood oo soo bixiyay barasaabka gobolka Saraar baan soo gaarsiinay boqorkayn marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo barasaabka iyo hay'adda afooyinkaba dadkan waxaan leenahay raashinkii oo kuwa ku fadhiya iyo bicihii labada nooc ah maanta waxaan joognaa deegaanka boqdhalkeyn oo ka tirsan gobolka Saraar anagu waxa wafti isugu jira gobolka oo isduwayaal ka kooban ayaanu halkan ku nimid arrin haddii aan kale leeyahay ogaanshiyo iyo warbixin ah iyo deeq wixii la heli kariyay aan soo qaadnay ayaanu u nimi deeq raashina oo sida caadi ahaan jirtayba ay dawladdu soo dhiibi jirtay oo ay qayb u heleen haddii aan kale leeyahay dawladda deeq iyo in kale oo siyaada ah oo hawsha deeq ku dhacday ee mataqaanay duufaanta ay ku soo dareen gudoomiyaha barakacyaasha iyo barasaabka laftigiisu ay ku soo direen oo ah qaybta bacahaas ay hore loo sheegay marka intaas hor deeqda isugu jirta waxaan rajaynayaa de inay naga gudoomaan waxaan runtii halkan uga mahadcelinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay koob ka yahay madaxweynaha waxaan kaloo mahadcelinaynaa hay'adda afooyinka qaranka oo raashinka soo dhiibtay waxaan iyagana u mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha qaranka iyo barasaabka gobolka Saraar oo isku soo daray baco ku filan konton qoys oo dhiig joojin ah dhammaantood raashinkan 104 qoys ah iyo bacahan konton qoys ku filan labaduba waa dhiig joojin loogu talagalay in emergency lagu gaarsiiyo dadkii masiibadu ku dhacday annagoo ah wabtidii ka socotay gobolka Saraar joognanay magaalada Boqorkayn soo gaarsiinay raashin 104 qoys ka kooban oo ay bixisay hay'adda afooyinka qaranka ay bixisay iyo 30 bucood oo bixiyay gudoomiyaha barakacyaasha xinif iyo 20 bucood oo soo gaarsiiyay gudoomiyaha gobolka Saraar intaa oo uga mahadcelinaynaa intana kuma dhama xaaladii magaaladuna weli sidii bay u daadsan tahay masiibada saaran ku dhacday aan dad ku dhimanin guriyihiina dadkii danyarta ahaa sidii bay u malqaxan yihiin wixii wax buushanay waa wixii wax yar awoodi karayay dadkii danyarta ahaa waxba dhisan karaynin weli sidii bay u malqaxan yihiin roobkina waa cusub yahay waa cusub yahay cid kasta oo ka damqanaysa oo sida dadka hay'ad gudoomiyaha barakacyaasha barasaaba gobolka Saraar hooyga inta awoodiisa qof walba wixii uu hayay la soo gaaray wax dambana u keeni doona waxaanu codsanaynaa cid kastoo dadka horta marka hore ka damqanaysa Soomaalilani hadday wasaarad tahay iyo hadday dad muxsimiina tahay oo ganacsata ah iyo hadday wasiirra tahay cid walba cid kasta oo u damqanaysa dadka waxaanu leenahay Soomaalilani iyo hadday madaxweynaad tahay cid walba wixii ay awoodi karaan dawey arkaane inay soo gaarsiiyaan.
sidoo kale qaar ka mid ah wax garadka deegaankaasi boqdhorkeen ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka iyo bacaha isugu jirta ee xukuumadda Soomaaliland ay soo gaarsiisay deegaankaasi maamulka gobolku wuxuu noo keenay raashin isugu jira 104 qoys raashinkood oo isugu jira baca roobaad iyo raashin annagoo deegaanka boqdhorkeen buu noo keenay raashinkana waanu kala wareegnay si wacan baan ugu wareegnay ka mahadcelinayna uga mahadcelinayna qoladan raashinka afooyinka raashinkayna soo gaarsiiyeen waan uga mahadcelinayna waana ka gudoomanay waxaan leenahay hay'adda caalamiga ama hay'adda dawliga magaaladaas inay hoos u eegaan hawshaas ka dhacday hadeer wax dhanka waxa ka jira hooyalaan baa ka jirta barakac baa ka jira guriyihii waxbarashada dumay guriyihii goobii cibaadada dumay goobii hurdada dumay goobii ganacsiga dumay waxaan leenahay hay'adda caalamiga in hawsha ay ka aad iyo aad iyo aad indho hoos noogu eegaan oo ay aad iyo aad noogu soo gurmadaan maxamedullaahi wal barakaatu waxaan salaamayaa webtana nootmi asharafta leh noona keentay taa kuladan isku jirta raashin baco waxa aan salaamayaa waxaan ku yiri gudoomiyaha saraar hay'adda barakacayaasha waxaan salaamayaa webta asharafta leh ee maanta noo keentay raashinka isku jira nooc kasta baco marka waanu idinka gudoomanay waadahay waxaanu jeegaa goobta boqolkeeda laga sheekeynayo gudoomiyihii baadahay boqdhorkeen ee magaalada odageeda lahaa waxaanu dii sheegay horta raashinkaasi buuna soo gaaday raashinka waanu soo gaaray dhibaatadiida dee sidaa looga warramay bay ku dhan tahay waxaanu u mahadnaq doonaynaa sidaa jeesagii horeba u yidhi magaalada aafaa ku dhacday aafooyin baa ku dhacday waxba kama taagda sidii aad awalban isugu kaaya halqaanteen laba laabkeed inaad noogu dadaashaan jaamac boodacadee warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba